munaasabadan oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay isla markaasina lagu caano shubayay imaamka guud ee beesha Abgaal ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka ahayd Cali Mahdi Maxamed, duubabka dhaqanka, siyaasiyiin, barbaarta gaashaaman, dhalinyaro, haween iyo waxgarad kale oo lagu casuumay munaasabadaasi. Dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee madasha ka hadashay ayaa soo dhaweeyay isla markaasina hambalyo u diray Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar oo isla goobta lagu cimaamaday, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa mas-uuliyiintii waxgaradkii cuqaashi ka soo qayb gashay munaasabadaasi. Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar ayaa maanta la wareegay mas-uuliyadda beesha Abgaal, taasi oo hore u sii hayay mid ku sii simayay xilka imaamkani maanta loo cumaamaday. Inay Abgaal Ismaan ay boqortooyadii muddo ay kumeelgaar iyo waxaan la aqaanin lagu hayay maanta boqorkii laga jafay dadkaana waxa waaye uma baahnaynin dhaqan la-aan dad noolaa kara maaha, sababtoo ah ummaddu hadday meel isugu timaadaba culimmadaaba noo sheegtayo saddex qofood haddii dadku gaaraan imaanay u baahan yihiin, barke haddayse saddexdu qofood imaan helin fooday naqaysaa. Marka qowmiyaddan faraha badan leh in imaan la-aan iyo dhaqan la-aan iyo isdhaqan la-aan laga dhigo wax shaqeyhayo. Reer imaan waa 17 jirsatay, waa 508 oo saro mid maanta la aasaasaayo maahan protokoolahaeen. Reer imaan caada waxay u leeyihiin marka ay soo baxayaan laba waqti ay soo bixi jireen. Aniga dugsiga markaa dhigaayay imaan Cumar duuba u ahay, marka uu soo baxayo mid labada waqti oo uu soo bixi jira waa ol iyo abaar. Siyaasad nagu kulmiyey duubista imaamkeena qaaliga ah, duubistiisa lagu kulmiyey, allahaas ayay mahad u sugnaatay. Walaalayaal, waxaa kaloo halkan aan ka salaamayaa guddoomiyaha guddiga marjaca Mudulood Mudane Cali Mahdi Maxamed. Waxa waaye waa nin geesiya, waa rugcadaa oo siyaasadeed waaye. Maanta guushaan la gaaray waxaa mahad iskale ay u sugnaatay asaga iyo dadkii dadaalka. Waxaan kuwa dardaarmaynaa, waa kooban tahay, ilaahay ka cabsa adiguna isugu yeel. Waxaan kaloo kula dardaarmaynaa weliga ha ogolaan ummadaadu inay ku xadgudubto ummad kale ama dhexdeeda isku xadgudubto, hana ogolaan in iyadana lagu soo xadgudbo. Ka shaqey cadaalad, ka ilaali dadkaagu inay dulmi sameeyaan, kana ilaali iyagana in dulmi lagu sameeyo. Imaamka cusub duubkiisa cusub yahay, si kale uma cusbee duubkiisa cusub. Adhariyaasha la jira iyo qaraabada la jirta ummada duubkan fadhido am u fadhida oo sugaysa duub amba imaa sugaysay 9 sanana laheed imaa koru meel ku gaar ahay oo beriga meel ku gaarki ka baxay, meeshaas waxaa iga muuqata lambarka 1aad waxaa iga muuqata agoonti reer Maxamuud baan walwalka inuu deeyey ee walwalku haddaya bal agoonta oo aan meelna lagu joogiyo oo qof bini-aadna oo muslima loo sheego waa la ii sheegay ilaahay subxaana wa taala waxaan baryaa sidkaana kuxoogina suxuur ilaahay gada ilaahay subxaana wa taala waxaan ka baryaa midka mushiinna ee iyaa gobolnimadiina mid korseed alle ilaahay gada allah akbar allah jir allah akbar allah jir Amin. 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 Amin.
xamse jaamac xuseen xamse wowo star tv muqdisho